waa maxay dhibaatooyinka amni oo degmadaada ka jira? Sababta Shingani iyo Yaqshid Masku isku dacwo bay qabaan maanta, isku dhibaato may qabaan, waa maya. Haddaa marka amni oo qorshe amni oo guud ahaan aan iska sameyno oo Yaqshid iyo Shingani maanta isku mid aan ka wada dhigno, wax maa noo hagaagay? Noo hagaagi maayaan. Ila wadaag forumta, ila wadaag xogtan, ila wadaag dhibki, ila wadaag aan isla wada shaqeyno. Washaawilhum fil amr ayuu ku salaysan yahay ila wadaag forumka. Forumka kalaad oo aan sameynana waxa weeyaan madasha, maxaan ku raadaa haweenka Soomaaliyeed oo si gaar ah noogu rabno, waayo haweenka oo lafdhabarka bulshada weeyaan. Dhibaatada ugu badan tacadiyadaha loo geysana waa iyaga. Iyaga nafsirkoonada tacadiyada bay geystaan, oo waan aragnay gabdho isqarxiyo, waan aragnay gabdho howlgalo, waan aragnay gabdho hub u gudbiyo, waan aragnay gabdho sirdoon u gudbiyo. Maahan keliya anaga inaan dumarka Soomaaliyeed aan dhahno victims, bis baan nahay marmarka qaarkood anagaa washarta horkacno. Waan aragnay qof dumar markay soo howlgeliyaan nabadiidka dhibaatada ugu weynayna geysan karaan. Oo ugu dambeeya allah naxariistay injineeriisu unugu horeeyey wasiirka arrimaha gudaha hore, allah naxariista dhammaantood intii dhimataba shuhaadada. Waxaan anoo fursadan ka faa'idaysanaya, waxaa rabaa madashaaneetu oo haweenka Soomaaliyeed inay door muhiim ah oo gaar inay ka qaataan culimmada Soomaaliyeed maadaama madaxdooda maanta inuu joogaan. Waayo tusaale ahaan anigoo hadda taliska booliiska saddex qof baa ku joognaa, taliyadii laba tali xigeen, saddexdaasi ta hal qof ah haweenka oo aniga ah. Labada kale marka loo soo magacaabay shabaab ka dayay awal bay dowlad ahaan anagana la dirisanaa, laakiin anii markii la soo magacaabay aayad Ilaahay ay soo daliilsadeen oo dhiigay ku xalaalaysadeen. Aayaddaaseetu arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, yacni adoo bilcaanaa rabta miya ana rag horbuudid. Aayaddii Ilaahay ayaan ilii soo daliilsaday, taliyaasha kale aayad looma soo daliilsanin. Micnaha waxa weeyaan dagaalka ugu weyn ee hadda maarkan oo dhanka diinta laga wado waa dumarkii aa lagu wada. Anagaa diintana la naxsiinooya, anagaana la leeyahay maxaan ku raadaa diinta waxaa isku diidan, diinta waxaa seeto kaaga soo hor istaagtay, diinta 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 diinta. Gabdhaha marka maxaan ku raadaa tacadiyada marka loo geysanayo waxaa lagu aamusinayaa diin oo si qaldan loo turjumay, waxaa lagu aaminsiinayaa dhaqan oo si qaldan loogu turjumay. Waxaaseeto dhan waxaa rabnaa horta guriga yaa tarbiyada gacan ku hayo, bulshadeena tarbiyada ka haleysana. Hadda daroogadu ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, darooga maxaa keenaya? Waa cudur bulshadeed, wuxuun u baahan yahay daaweyn bulshadeed. Anaga haddaa xirna xataa farmashiyadoo dhanba farmashi kale la fura ama black market baa furmayso, ilaan baahidii mar walba meesha taagan. Tarbiyadii bulshada in dib loo soo celiya loo baahan yahay, tarbiyadii yaa gacan ku hayo. Aniga anoo yaro 15 jira quraanka ilaa aabbahay ugu xifdiyay, laakiin tarbiyada diiniyan yaa isii hooyaday isiisa. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay iyaga culimmada ee door weyn ka qaataan, aa fahansiisiin bartiin diinta iyo quraanka iyo maxaan ku raadaa awooda. Waa sax ambiyada oo dhan oo maxaan ku raadaa ee risaalada soo qaaday rag bay ahaayeen, laakiin lahaddeena dumarka la-aantood ahaan lahayn maanta diinta ma aysan joogi lahayn. Sababtoo ah Nabi calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo degay Mount qaaru xira, yuu ahaa qofka ugu horeeyo dejiyey oo dhahay maxaan ku raadaa Ilaahay kuma qaldin oo mana ku dayacaayo oo maxaan ku raadaa isdejiyo xaaladaada caadiskadi. Xaaskiisa ahayd haddaysan ahaan lahayn qof saaseetu u adag manawi ma degi lahaa, ma uusan degi lahayn. Markuu cumrada koowaad ay u soo baxeen oo ay u diideen maxaan ku raadaa cumradii oo meel banaanka lagu istaajiyey oo asii la tashqay raggii maxaan ku raadaa asxaabta ahayd ee dhaheen waa dagaalamaynaa ama qasaba ku maraynaa ama saanaan samaynaynaa, asigana uu dhahay maya aan dib u laabano oo iyagana kusii adkaysteen, yuu ahaa qofka ugu horeeya la tashtay. Umusalama dahday yacna adiga tinta iska xir oo maarkin ixraamka ka bax, markaasayta adigana ku raacayaan. Yacna diintu yaa difaacay waa dumarkii, maantana waxa loo isticmaalooyina waa dumarkii. Min fadlikum yaa ikhwaanil yaa shuyuuquna, naga soo qaybgala forumyadaaseeto dumarka Soomaaliyeed. Tarbiyada diinta iyo diinta aniga maanta waxay dhiirigelinayo maalin ay haween aan u taaganayo libiskan u xirtay waad, aniga waxaan aaminsanaynaa jihaad ku jiro.